بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال وحن ولي ودا برمامشكي عن وطلقري داودياشا إن عن ودوبو إن تنفسح عن هاي وحن ما تلقوا المي أبوان كين وين أبوان يوسف عثمان عبد الله أو كما قدير شاعر رنتي دي أبوان كان أد وبط وقراء قبيولي هاي وحن إنتا أدير waxa uu uriyaa suugaantii hore ee dhiman lahayd ayuu uriyaa si jiilka dambe uu u dhaxlo oo loo ogaado suugaantoodii hore waxay ahayd een abaan markoo isku soo dhawow een wareysigan ee toga herer aad iyo aad baad mahadsantay ku dhawahay ma sha Allah aad baad mahadsantay een bal abaan horta kulli de wareysigay uu geysa badan buu yeelan doonaa een waxaanan runtii ku dadaalayaa in aan bal de suugaantan aad barna aad u tirisay barna aad u rusay in dhaxal ay u noqoto jiilka jiilka ka dambeeya kuwa hadeer joogada een marka intaasan doonay horta inaan ka hadlo markii horeysa oo geesa badan gees wuxuu noqon doonaa gees aan taariikhiyan gees wuxuu noqon doonaa in yaro wareys iyo kooban oo hordhac ah oo aynu ku iba furro ee muxday wareysiga iyo barnaamijka een markii horeysa een waan kaaga mahadnaqayaa een waqtigaaga aad siisay een abwaan yusuf een shaacir een waxaan doonayaa bal markii horeysa in aad intayna barnaamijkeena hore u sii gelin in bal aad iga bilowdo een yuusuf waa kuma halku ku dhashay een bal taariikhnoodkaaga kooban si ay daawadayaashu inoola qaybsadaan bismillaah alxamdulillaah abdu wahaab mar kale waa kaaga mahad celinayaa adiga iyo shabakada een toga herer kulankan iyo fursadan ay siiseen xaqiiqna waxa ah waxyaabaha la duubayo ama la qorayo ba hadhaya dadku hadhi maaya een waxaana suuragal ah in bari qof u baahan oo ama baaritaan wada ama wax qoraya wax halka ka yara oo la kulmo oo ka faa'iideysto een taas dadku inay dareenkeeda qabaan ba wanaagsan waliba dadka waxaya inaan ila dhiman oo bulshada ay u reebaan waxa ay xog hayaan een anigu si kooban hadaan u goodmaro een waxaan filayaa dhaqtar kumaan dhalan oo oo akhra dhaysid ma hayo warqadii ma hayo laakiin hiladihi laakiin marka la qiyaaso waa qaabka dadkeenu isaga badan yahay dhaqankeenu ba oo yahay 1970-aadkii ayaa ay ku ayaa la sheegay een waa muddo imika 10 sano ku dhaw oo kaba yareen ba haa marka dhinaca laga eego ma yara een deegaanka Togdheer ee ku dhaar baadiisisa ayaan ku dhashay dabadeedana muddo yar markii aan jiray ba waxa dalka ka dhacday abaaraad kulul oo loo oran jiray dabadeed 4-4-4 ayay dabadeedna waxaan ahay dadkii la geeyay markii ruuxna la geeyay meel ay ahaa beer oo burco bari kaga ka xigta ku dhaw halkaas dad badan la ku geeyay halka aabahay ba ku xijaabtay ilaahay uu xaristay Allah uu xaristay iyo dhowr qof oo aan walaalanahay markii dambe waxna loo qaaday gargaarada iyo koonfur baan la geeyay dadkii halka la geeyay baan ahaa waa ka soo noqonay halka kumaan raag muddo yar baan u joognay markii dambe burcaan ku soo noqday halkaas uma nolosheydu ay ku koobnay ay ka hana qaaday waxbarashadii aasaasiga ah ee tahay haday nolosheyda kala tahayba xilliyadii burburku dhacayna waxaan u baxay miyiga oo hawdkan u joognay ha hawdka Itoobiya waliba markii dambe la soo noqdayna adigu gobolka Togdheer baan u badnaa laakiin 10kii sano ilaa 2 kun wixii ka dambeeyay imika waxaan u badnaa magaaladan Hargeysa ayaan u badnaa taariikhdeedu guud ahaan waa sida xagga dhaqanka iyo suugaanta iyo qoraalada iyo waxaana intii dambe waan ku dhex jiray marba intii aan ka awoodi karo waan ku dhex jiray de markaa kulliiba intaasii guud markaas noqonaysa waxaan filayaa de kulliiba intaasii ku filan shaacir waxaa tahay in abwaara qoraayaa tahay runtii de waa laba mihnadood oo aad u culus nin wax qoraya haddana oo waayo xitaa abwaanadeen hore xambi qor jiray maxamed qor haa halkaa waa dhaxlaantay imkayno haa malaha hadraawi baa ugu soo horreeyay raggii wax qoraa caynkaas iyo raggii ka dambeeyay maxay ay way qoraan abwaanimadu waa hibe ilaahay ruuxa siiyo ma hiddaadu lahayd horta hiddaha marka la leeyahay hiduhu inta badan dadku waxay ka fakaraan aabaha hiduhu wuu duca ballaaran yahay abtigaayo gabi jiray ayuu kaaga soo neefayaa hooyadaaba buraanburta eedada adeerka hiduhu qoysku waa dhinacyo ballaaran
maaha aabaha iyo hooyada oo quraan hiddo maaha marka hiddo la yiraahdo waan hiddaysanaya walow aanu aabahay gabya ahayn laakiin hooyaday abtiyaashay adeeraday ilmaadeeraday yacni qoyska way leeyihiin sugaanta oo xaggaa waan ka hiddaystaa laakiin tayadu waxay u badnayd markii aan ururinta dhex galay ayaa culayskeedu oo shayga marka imika dee geerishka makaanig noqday ninku dee dabcan darawal uu noqonaya makaaniga baabuurta ka shaqeeya lama odhanayo darawal miyaa tahay waaba makaanig oo isaga gaariga ciladiisiiba gacanta ku haya marka saasaan filayaa inaan ku soo galay sugaanta waxa jiray meelihii waxaan aada u xusuustaa shirkii dib u heshiisiinta 1996kii oo runtii ahaa shirkii dee imika magaalada bucaba ay ku fadhido iyo dee bays u ahayd oo runtii ahaa shir dhaxalgal ahaa waxaa xubnihii aadka u firfircoonaa aabwaanada ahaa ee gabayada badan ka tiriya meeshaa ma shirka iyo haddii laga kuran yahay waxyaalihii ku xeeraa iyo gabayada ka tirisay kaalintaad ku lahayd adugu shaacir ahaan horta shirarkaasi waa halkii aan odhan karo waan ku soo hanan qaaday ama ku soo shacbaxay waxaan odhan karaa shirarkaasay ahaayeen caadiyana si xaqiiqa marka looga hadlo maaha burco qura somalilandba nabadaasaa u ahaydsalwahay oo galbeedka shirar nabadeed oo dib u heshiisiinihi qaabkan bariga ugamay dhicin waxay uga dhaceen uun shirkii turxaan bixinta ee hargeysa ee la dhex waday doorashada laakiin qaabka bariga waxay ahaayeen beeliyo ishor fadhiya oo ha mustaqbalkoodii ka hadlaya oo waxyaabihi ka tashanaya marka shirarkaasi waxay kasoo bilaabmeen gaashaamo oo etoobiyaanka halkaa markii hore odayaasha isugu geeyey dabeetna markii dambe baala dhee meel la yahdo oo isla uun kelilka weli ah ayaa ku xigay oo qolada barigu ay gogosha dhigtay oo la isugu yimi afartii bishii lixaad 1996kii ay ahayd waa golihii iigu horreeyey anigu aan gaba iskala taago kaaswaan xasuustaa waa weli waa sidaan dhakada uga hayo maalintii wixii waa sidaan u xasuusnahay waa meeshii iigu horreysay ee aan gabay kala kaco dabeetna halkaa waa 17 meelaasaan la fadhiyey shirkii dambena duruqsi baa qolada galbeedku gogosha dhigto markaa wuxuu soo galay jiida somalilanda ayay nabaddii soo gashay runtii hore kelilka way ka soo ahayn halkaana tobaneeyo casho ayaa la fadhiyey haddana waa ka nimi oo waraabaya meel lahaad oo deegaanka togdheer ka tirsan ayaanu nimi oo markaa beelo kale iyaguna isku hayeen oo markaa dhex baanu ahaynba qolihii wa xaggan wada hadlayunba haddana anagiunbaa dhex noqonay haddana markaana dhex baanu ahayn kaasna waxaanu fadhinay ilaa 18 meelaha waa ka nimi beer oo burca dusheeda ah ayaanu nimi halkaasaa shirarkii ku gabagaboobeen laakiin shirkaa dambe beerada xoogaa siyaasada yaa soo gashay oo markan waxaan deen nimiba meelihii dagaaladii waxna ka soconayeen oo burcaanu dul nimi ha markaa dabeetana dad markii hore shirarka loo diiday waxaan xasuustaa shirka daruqsi oo kale siyaasiyiinta waa loo diiday xaggan hargeysana inaa cigaal odayaal badan oo usoo diray oo shirka usoo diray oo ka turjumayey aragtidiisa isaga ayaa jiray oo qolada galbeedku ay ka diideen shirka barigana rag silaanyo iyoleh yuro waa lagaga tegay oo waxaa la yidhi shirka waxaan xasuustaa qodobada adkaada ee xasaasiga ah gaari inta la dira telefoon ma jirin gaari inta la diraba loon jira yuro wiyo odayaashii siyaasiyiinta u tago oo halkaasi maraysa ayaa soo jawaaba dhaho isla caawaba gaadhu ka soo noqda sibiri go-aanka loo helo marka shirarku waxyaabay ku soconayeenba siyaasigaa laga xakameeyey ayuu ahaa oo shirka waxaa loo riixay habdhaqan inuu habdhaqan noqdo laakiin markan la yimi yurowe beer dusheeda iyo belaha burco eriyadan ayaa bahalka siyaasiyiintii loo diidanaay oo dhamay ay soo galeen oo dee way u soo dhawaadeen ha markaa hargeysana waxaa ka socday shirkii shirbeeleedkii inay cigaal lagu dooranayay 97kii ama 79kii ayaa hargeysana qabanqaabada isu ka socotay markaa wixii inay cigaal ka soo cadhooday iyo wixii hore ugu kacsanaa wixii oo dhan ba isugu yimi halkan dabeetna waxaaba la yidhi oo rag soo jeediyey shirbeeleed kale aan qabano ha ana cigaal la kiisa yaynaan ugu tegin dabeedna waan xasuustaayo siilaan iyo markaa siyaasiyiinta meesha joogta ugu miisaan cuslaa
aya arintaa diido yiri waru caydidi calimaha dibeen noqonaayo kale iniga daaya oo meshii fowdiga dagaal baa bilaabmaye iniga daayo intu halka nabada ku dhameeyno aan ka hargeysan tagno ha rag waa ka cadoodeen ba markii oo waa ka tageen ba garay abdullahi ayaa ku jeeray iyo xabsada iyo niman badan oo saasi oo ba ka cadoodeen oo markii budlaan ba la aasaasay ay la saarad inta tageen dabatan garowey ay tageen abdullahi isugu tageen marka een nabadu saasi xarka waxa damaan xaga hoose ayunbay ayay ku jiidanaysay laakiin waxa nasiib wanaaga oo ilaahay lagu mahadiyaa in horta nabadi colaadi istaagtay oo nabada xirantay arintii siyaasiga ahaydna cabsi hayalata laakiin wax weyn oo miisaana may kicin way dadka daalanaana markaasoo dagaal cusub may doonin tiyar looma hayo ha marka gabayada meesha ka tirsan ha gabayo badan ma ka tiriyay ee aad ku ayaa gabay dheer baan tiriyay oo loo jiray gucasho waan xasuustaa oo shirka uu qosiyay oo shirka iyo nabada iyo aan kaga hadlayay iyo wixii dagaalay la soo maray hore iyo sida aan maskaxda ugu hayn dagaaladan dambe inay dhacaan iyo waxyaabaha imka loo baahan yahay in lagu xalilo wax iyo mustaqbalka iyo duco Ilaahay inuu waafajiyo nabada gabay dheer oo aan waxyaabaha kaga hadlayay ayaan tiriyay oo waxa gundhigiisu ahaa oo aan ka sii xasuustaa waxaan ka sii xasuustaa ikaadi guyaal iyo guyaal baan murtida gooni ka ahaban horta ka bilaabay waxaan arinta soo gaafi jiray haatan gaabsaday garaadkayga waatan ka jiray geydhi maansada marse hadii rageedka u baxo golo la muuneeyo ama meel xariir lagu giblayo garengar loo joogo geeraarku waa sida tixbaan gaar u leeyahay aan goodaad shucaa waan godladay mid ay u guuxdaan halkaasan horta bilowgi aan ka soo bilaabay waa gogol dhiga gabyaagu iska leeyahay inuu horta dadka soo joojiyo oo qofku ku dhageysto araarta oo ilaa bal wuxuu soo wado horta aan eegno qofkaad godlinaysa oo soo joojinaysa markaasaad ujeedadaada dacsiinaysa marka waxaan lahaa gariirkaa maqlaysaana waa guldariya ciil waa guriga labadii ku koray goobna wada yiil xigta godob la xidid laysu galay seedi wada goosha waa gacalka duulkii ahaa gaas la eegaba waa kuwii walaalaha u galay gulufyadii jaan waa kuwii gumaysigu la dhacay gumuc rasaaseed horeaba loo gumeeyey ma qabin guldarra u dhiman garaadkaygu waa dhaafsanaa gaas dhexdeeda ah marra talada kuma aan gorfayn goob dambe isdhigi wax gumaysta mooye xornimo garanba maaya gaawaha qubtaba caanaha goror la caynsha guddi sare golayaasha dhexe madax go-aankeeda ganka dowladeed iyo wixii guurtii oday sheegta haddaan geeshkan maantana la sixin loona gogol xaadhin gudcur bay ku raagtaya haddaan guule lagu eeran ama aan guddoonka iyo sharciga laga go-aan qaadan ama aanu go-aankeedu noqon garashadii eebe ama aanu gaageeda hadhay meel u wada guurin godoonkay ama aanu gaag ahaa aan gacalku nabad gaamurti iyo godob la'aan toosin gumaadkii rumaandhi iyo halkii boosniyaad gelayay ummad yahay garowsada xaqa lagu gayooda gabay noocaas oo aad u tala ah runtii gabay waxa aad u qiimo ayuu u dheeraa waa meelahaas ka sii xasuusta way dibeyno ka ha ha shirka ha magacan shaacir ayaa lagu bixiyay ha oo markii dee la arkay magacyo badan baa lay bixiyay waxa kamid ahaa toosiya waa lay bixiyay odayaashi waxa lay oran jiray horta xiito naanaysta san lahaa naanaysta san markii hore lahaa ha naanaysta san oo dhalinyaradii nimiyey carruurnimadii kubaddii waxa ayaad aan lahaa muddo dheer aan lahaa dabeetana markii shirarkii aan ka gabyay wax aadna waan unis yaraa absolutely lix iyo sagaashan kii waa 12 sano ka hor da'daydna way yarahay 26 jir meelahaas ana dabadeetna markii odayaashii waxay ay yidhaahdeen ninkan iyo gabagiisu kala weyn yihiin waxaanu ka hadlayaa iyo da'diisu waxaanu ka hadlayaa isma laha dabadeetna waxay yidhaa magacan ka bedelo dabadeetna waxay yidhaa salaan hadhiye way yidhaahdeen walaaleeye way yidhaahdeen toosiye way yidhaahdeen shaacir way yidhaahdeen magacyadaasaa lay bixiyay markii dambe laakiin shaacirkii markii dambe hadraawi baa xaflad maansoor aanu joognay 2000 iyo meelaha kaga dhawaaqay ninkaa shaacir baa leeyahay yuusuf shaacir baa leeyahay kaasaa dabeetna markii dambe noqday hirgalay abwaan kulli inkastoo gadaal u dhigan doono gabayada oo maalin kale u ballami doono gabayo toos aad u tiriso oo ay bad sugaantaadu tahay waxaan doonayaa intana hor dhacuna ahayd wareysigeenna waxa jiray gabayo badan oo aad ka tirisay arrinta jacaylka bal wax naga dheh jacaylka gabayo aan ka tiriyay horta xilli hore way jireeno sagaashanaadkii qaar baa jiray habeen aroos aanimiyo arooskii dabeetana gabadh aan ku arkay oo
dabadeedna barigaana iska bilow baan ahaa oo maan suugaantaydu bilowday ahay marka jacayl kaasi ma ahayn aan inanta u qaaday inanta uun bilicdeed iyo quruxdeed ayaan sifeynayay ha oo aan ka hadlay iyo sida aan quruxdeedu ay aniga marka laakiin jacayl isla falgalaho ama dabeecadeed ama dhaqankeed ama sidaas mu ahayn marka tixbaan bariga aan dhanbaal u bixiyay ayaan 90 ki meelaha ka tiriyo marka qaxoonti baa balahay oo waxaan joognayeen hawdka oo aroosadana gaaf baa la dhigi jiray hablaayna maday u xuba waa la soo dhex gali jiray oo waa la dhex fadhiisan jiray dabadeedna tix ayaan inanta aan ku sifeynay iyo sida aan u arkay iyo sida aan bilicdeed iyo waxa ayaan ka tiriyay marar dambana waa jireen oo iyagu kuwa laakiin aan gabay ahayn iska heeso kala ah na isna hees baan u dhiibay kale marka wali maan taas ma qaabayntii aan uga waxayn lahaa wali waan ka mashquulayo inaan wali wareysiyo iyo wax ka bixiyo jaanis baan wali fiican aanan u helin iyo qaabkii aan waxaan wax xitaa weynaad waqtiyadii iyo wixii aad yar diyaarisaa ha markaad bixinayso wareysi bixinayso magacyadooda fuad labada heesoo u dhiibay mid wax leh dawiyo malab midna waxa la yihahdaa sarbeeb labadaba waxa codka u sameeyey mustafa kiikan ninka la yihahdo way ku jiraan youtubeka labaduba bahalkan ninka la yihahdo bk maxamed saciid bk na waxaan u dhiibay mid la yihahdo cafis cafis baa layhadaa marka intaasaan kaa dambenah waxay isaguna maraan tegay london 2008-kii oo kulanka layhahdo somali wiika dhaqanka lagu iyo bugaagta iyo sugaanta iyo ayaan iyo rag badan oo kale nala ku casumay marka 6 bilood fiisa ah ayaa nala siiyey marka markii waa wiig buu socdaa barnaamijko wiigii markuu dhammaaday ayaa magaalada la kala gelaya ama qaar inkula asxaabtiisi iyo ehelkiisii iyo buu dhex gelaya marka halkaasun buu si kadisa isaguna kulankaasuna aanu maalin meel tagnay xaafada ayuunbuu isna ahaa dabeetana laakiin mar dambe miduu sii socday markii dambe oo sheeko iyo kulamo iyo dee wuxuu isagu markii dambe ahaa jacayl odhan kara waa qaangaad ayuu isagu ahaa walow uu dhinac ayagu ka socday oo aanu ahayn labada dhinacba aanu ka soconin marka insha allah isagana markan waqti u helno waynu ka hadli doonaa kulley wareysigeygan oo hordhac ahaa way wata kuli sugaanta si gaaran kaaga duubaya laakiin waxaan doonayaa hordhac inaan uga dhigo ama buudig barnaamijkan aan kaa duubayo yuusuf shaacir waraabad ka waran buugaagta aad qortay maxaad ku beeskaraysay waa ilaa halkay kula maraysaa niyo anigu magaca titlka qoraa inta badan ma qaato waxaanan u qaadanin waxaan ahay anigu sugaantaan inta badan wax ka qora sugaantuna waa sugaan hore waan ururiyey qoraagu inta badan waa qof dee isagu wax iqtiraacayo dee curin samaynaya oo ama noofl qoraya ama qiso qoraya ama wax laakiin mar haddaad adigu wax cid kale leedahay aad qortay kaalintaad waxay noqonaysaa qofka ururin marka waxaan qaataa anigu ereygaa leedaa ururiye ayaan qaataa inta imika daabacan laba buug ayaan qoray ama ururiyey mid waxaan hore waxaan ka ururiyey ninkii la odhan jiray salaan carab gabyaaga ahaa 2010 buu soo baxay laakiin muddo dheer ayuu igu qaatay oo raggii hayay ay inta badan aan daba socday oo aanan ka helin wax igu filan buga labaadna waxaan ka qoray ninka la yihahdo buga labaadna waxaan ka qoray Siinley silsiladii la odhan jiray oo hal abuurro badani ay ka qayb galeen ayaan ka ururiyey oo 12 hal abuuri ay ka qayb galeen oo hadraawi iyo gaariye iyo saciid saalax iyo cabdiqays iyo niman badan oo sidaas ibraahim gadle iyo raggii sugaanta ku caanka ah ayaan ka soo ururiyey silsiladaasiinley dabeetana intaan isu geeyey baan buug
kadigay 16 bay ina soo baxday 2016 ay soo baxday een marka laga yimaado artikalada maqaalada meelaha kale ee iska faafirada ay iska dheeriga een labada buug ayaa wax habaysan oo buugahaana aan u qoray way jiraan kuwa kale oo iyaguna iga qabya ah oo aan wali dhameystay aan wali dhameystay dhameystay ah waxa jiray maanso dhaweey een bay dhaweey u tiriyay een weersame ah oo silsilada hay'ad oo siin lahayd tamad ka qayb gashay may kama qayb gashay kama qayb gashay ee waxa jiray maanso aad ka tirisay siyaasadda iyo ha dhawaan in waxan mucda saaray horta dimuqraadiyadda ayaan ka horjeeday laakiin inta hore waagan wacyiga siyaasiga ee taagan ayaan ka hadlay maasada wax leeyahay dhakafaar dhakafaar baan u bixiyay marka waxaan ka hadlayay siyaasigan shacabiyadda marka hore guri walba ugu galaya marka kaambeenka ku jiro marka dambana ay iswaayayaan oo ay kala lumayaan dabeetana waxaan ugu soo mahmahay bahal leh hadal raxba jira oo balayada ku jira marka xilli abaare dhacday oo balayada gureen ayuu u tagay bahal leh caasha bari wuxuu ku yiri xogaa yar oo biya ah ee amaahay marka roobku daabaan iska bixinayaa intii bay amaahays rahiyo ku jira bali weyn ayaa u tagay waxa tii wardee wanaagi balan kala hayne intii biya ahayd dabeedna uu mu jawaabine intuu qayladiisii bilaabay ayuu yiri wax miir qababa hadaad aragto la hadal laana maxay yeelay dee xaalad kale ku jira ha marka siyaasigan marka ka hadlay iyo kaalintan bulshadan intay qof xun soo saaraan oo meeshii aan ku haboonayn hadhowna cabanaya hadhowna ka cabanaya een waxyaabo noocaas ah ayaan maasada kaga hadlay maasadi iyo yuusuf dhakafaar ha waxaan idhi anoo ku bilaabaya taa rahbaa dhaalan dhoolka haraadka iyo dhiifta markuu dhabankiisu dhulkii qaban waayay ayuu dhaqankeena dhabeel garanaysa wax dhuunta u qooya dharaarka amaahda markuu dhahar doogay xareedna ku dhaashtay ayuu dhacadiidka dhagaaba furaysta xusuusna ka dhaartay baashii wuxuu ku yiri walaaliga tay ku garan maayo asha badii dhaayaha aragooda dhamaasa hasaari dharaarha iswaayi dhaliishiya ceebta intaada baldheeho waa tan dadkii qof walba cid kale uu ka sheekeynayo faaqiday qof walbana da ceeba waaleeyah ha marka inta qof kale tiisa ku mashquuli lahayd inaad adigu taada mashquusho ayaa fiican dhaliishiya ceebta intaada baldheeho dhagtaadana xeeri samaanaha dhaaf adduunkiiyo dhiigga colaadiiyo dhowrta dhufaanada qooqay dhashii badardiiday dhufayska iyo shiishka dhunkaan lagu hoobay dhawaaqiyo taaha dhammaan ka sinaatay dhafoor war ku yaala anaan kaba dhowrsan calow dhakafaarka bulaaliyo dhoodi markaan baqal dhaafshay dharkaynkiiyo ciinka dhilowyahan mooday dhabii noloshayda habeen dhex ka doortay haddii dhulku ooyo dhaliisha ku maalay marka ninkii wanaagsanaa la dhaafiyay baqalka iyo faraska waa kala jaa baqalka faraska ee dameerkaas ka dhala marka faraskii oo jooga markaad baqal heensi saarto hadhowna aad orod badan ma leh aad tiraahdo fardi baan gaari waa ama meel xun buu dhigaa doorashadaad hore khaldanayd dharkaynka iyo ciinkuna waa laba geedo suna caana suna ba yeeshaa marka dhilowyahankuna waa geed yaro wanaagsan oo meel sare ka baxa xoolo jecel yihiin labadaana haddaad dhaafso kii suntahayd qaadato nuxurkaygu waxa weeye boosisha qofkan la qaadanaya inaan ahayn qofkii ku habboonaa meesha aad dooratay ahayn doorashadun ay ku xidhantay ruuxa wax dooranaya ee mar loo cabanaya markaa saasaan u leeyahay bulaali iyo dhoodi markaan baqal dhaafshay dharkaynka iyo ciinka dhilowyahan mooday dhabii noloshayda habeen dhex ka doortay haddii dhulku ooyo dhaliisha ku maalay shinida dhaqankeeda abuur dhaxalkiisa quraanjada dhaadan dhambaalka iyo baaqa aqoonta ka dheego hankaaga ku dheewad haddii dhalankaaga waxshee ku dhibaayo dhegaysiga weedha haddaad ka dhabriirto dhambaalada faanka u dhoola cadayso jidkii dhahar qaado hadhuub ka dhitaysan adaa dhami doona kaliish iyo dhuugga dhalhaad iyo oonka dhadooy aya xaagan dhaqaalaha fuulay miyaanu wax dhaafin baalkan ay xaleeda hadduu meel ku dego ayaxu calool ma leh wuxuu afka ka cuno calool qabata ma leh
markii waxa gadmo ka dhiga ka siidaya toos bay u dhaaftaa calool ba male marka uu jaraya uu siideenay uu jaraya uu siideenay uu jaraya uu siideenay daqiiqad bay meeshaasi doog ahay waxay ku noqonaysa siigaaba ka kacaysaba taasna waxa la meesha ay xabaa ku degay ha mar haday ku dego meesha rajab mari marka dad iyo ba jira nooca ay xaaho meesha ay ku degaan ay noqonayso deemel abaar ay abaar noqonayso saasuuleeyahay dhadooy ay xaagan dhaqaalaha fuulay miyaan wax dhaafin abaar la dhuyaalay cirko dhalma daayay habeen dhafarkiisa dhalaan kugu ooyay dhaameelkii laanta dhigaanka nin doontay dantiisa u dhoofay halkuu dhacadiido maxaa dhamac jiifta yani daruurta habeenkii marka dabka wax loo saaro la waayo briska biyaha qaliya lagu loo walaaqayo iyo ninka hoteelka 5 star ka ku degay waa laba dadaba noloshina way ka dhaxaysaa oo dhaqaaluhu day ku wanaana waa way leeyahay labaduba marka hoteelka 5 star ka ah ee uu jiifay uu sidee ku raaxayso waxa daba socda mushkilada dadka baahan mushkiladoodi way daba socda wabarbartaa halka uu jiifo dhabacdi waan indhihii sun baan ku arkaynin agtiisa ka qiiqaysa dhabeel nin jeclaaday asaan dhaqankeeda dheehow garanaynin hadday dhutiidiido nin baa gabadh jecel laakiin sida dumarka loola hadla ma yaqaan iyo dhinaca laga marawa erey ku dhahdaaba inta ka cadhaysiinaya gabadhina uu jecel yahay ha gabadhina uu jecel yahay marka cilada de isaga leh waa dawladdi waxa weeye siyaasigi siyaasiyintii ba kursi bay doonayaa marku hadlana jeex dhana umadaaba ku cadhaysiinaya kursigana uu doonayaa ama waa dawladnimadana inuu qabyaaladina dhinac ka daba wadno dawladnimadana waa doonana qabyaaladina waa wadna labadana isma ogola oo way kala fogiin waa kastiidaya dhabeel ni jeclaaday asaan dhaqankeeda dheehow garanayn in haday dhudiidiido dhexba la noqdaaye anaanta dhankeele dhawdhawle afkiisa dib ku sita waxa la jira baa leeyahay dhawdhawlo sabab waxa ku maamada dhawdhawle afkiisa u wada waxbu garaaca dhawdhawle dadan waa lagu soo badhaamay isaga la dilaamo wixii garaaci baa la goosta marka waxa jira dadka qaar ee dhawdhawlahaas oo wixii uu doonayay hadalkiisana ba ka eriyayo wixii uu doonayay afkiisa ka eriyayba dhawdhawle afkiisa dib ku sita qajeel iyo dhaaxa dhurdaan malabdayne arba u dhitiskaaga xilwaa dhalanteede maxaad ugu dhirin war kursigan 20 milyan dollar lagu kharash gareynayo waxaan galay waa maxay aakhira lagu ilaaway adduun lagu ilaaway wax walba lagu ilaaway baraa dhalankiisa dhurwa socodkiisa dhagtiisa iyo muuq baraar lagu maad waraaba la yiri bar lagu wad fool xunta timaba diidanay bi fiiriye ka iga yaraan walaalaan ay meedan arag iga si dar dhidir leeyahay hadaa ka aragtaan aniga waxa oran lahaydeen dabadeed wuxuu baraa dhalankiisa dhurwa socodkiisa dhagtiisa iyo muuq dharaar lagu maaq wuxuu yiri dheega malaa dhinacayga intuu dhidar joogo dhalil ma mutaysan gargadaa ibuu dhidar baba joogi ya haas dhagartiisa ilmu ka dhiga balka haaska leeyahay waa ka iska ooyay markuu doonayo xawayaanka inuu cuno ilmada ya haaska daadiya dadana ku soo yaaca ya haas dhagartiisa ilmu ka dhigaaye dhabaa dimuqraadka dimuqraadiyadan markaa aan ka horjeeda waan leeyahay umadan xal uma aha mana dhaqayso dimuqraadiyada dhabaa dimuqraadka inaan u dhagtaago afkaaraha David u dhoolacadeeyo habeen dhuxul qaato dhuba la xidhaaye dheego noloshayda inaan dhalan doorsho dib laygu amaano waxaan i dhaqaynin dhulkayga la keeno dhabcaal kama yeelin wuxuu kuleeyahay adduunyada system ka qaabkan wax wadaan ma ma raali gelin waa kharashkana waan idu ka goyin dadad kharashkaba goostay maxaa raali gelinteeda ka galay isma waafaqmayne dhaqaale yabooha maxaan ugu dhaadan dhibaato u raadsan dhoomaa taladayda nimaan dhaxal joojin maxaan ugu dhiibi dhalaanka sidiisa maxaan uba dhowrsan dharbeena u qaadan cabdow dhalanteedka runbaa dhinac taala dharaar ninka cawday habeenuma dhaamo nin maalmada baan wax arkaynin habeenay hadii habeen ba soo galo waa ka sidana faradu wax arki waay waa ka sidareysa dharaar ninka cawday habeenuma dhaamo xuquuq ma dhaleysa haweenka dhageystay islaamka ma dhuuxin waxba la dhugtaaye adduunku dhac maaha abuurta ku dheehan nin dhuuni ku raadsi halkuu dhigay maaha awood nin ku dhaatay siduu dhahay maaha dhamayska iyo heega dhiskeeda nin eegay aqoon ku dhawaaday yaqiinta ma dhaafo
دقائق يجوشة شد كيدو ما ديرا دواقة إسلامكو هرسيد نبوي نشي نبي آدن هبلور دقيوي أدون كي يداحا هنان دقيوي هدان عدر دامين ما حد قد أوسن صحافة دان دبتنا ملك سوقلا أبسلوتي صحافة دا غيبة مشكلة دي خطا أو حلية هاي هدان نمد بان كل تيو فيغا مالين وانا ما كد يسانين داتك وحوان أكسن وحولي daa barnaamijka wanaagsan dadku daawan ba maaya ana taa ka markaa tii ha hadaan waxaan loo sheegin halkaas markaa iyagana ka soo galo waxaan dhig baa la aslaaye waxaan ka dhigay baalkan leh tu ka ayay Soomaadu maama ka sameeyso wax leey tu ka horta dantaad waxa ku jirtaa baali wuxuu yiri colaad iyo nabad iyo colaad iyo abaar iyo nabad iyo barwaaqo afartaas aan nolosha jirbin nabad iyo barwaaqo aniga dani igu ma jirto aniga dantaydu waxay ku jirtaa colaad iyo abaar colaadana mid badan oo laga yaacay baan helayaa abaartana xoolo badan oo baqtiyo luqway baan helayaa indha kala baxo aniga marka dantaydu waa colaad iyo abaar tukihi marka saxafiga baan marka halka tuka aad marisa aan dhigay oo wuxuu yiri de mushkilad mooyaani aniga wanaag ba wax dan oo igu jirtaa ma jirto hadaan gaar laba gaar isku rogman oo nin siyaasi ceebobin oo balaaya dhicin waka dabana waxa dhig baa la aslaaye tukow dhalankaagu tuka waxaan ka dhigayaa saxafiga tukow dhalankaagu colaad iyo dhiilo hadaan dib la sheegin war dheef lihi oolin mala laf ma dhuuxdi lafuhu aad u dhuuxa tugu moogti tugu baad la wuxuu yiri dambaal warintiisa ninkaygan la dhuubta qurba uma dhoofin habeen dalad miisi colaad iyo dhiilo hadaanan dib sheegin war dheef lihi oolin hadhuubkiya dhiisha dhankaanu aroorin dad waxba soo galmayaan shaqada buu xirmaysa hadaanan mushkilada sheegin hadaanan mushkilada sheegin shaqada buu xirmaysa dalosh iyo boocda libaax kuma dhunto oo labada geed ma qariyaan libaax ha dhalosh iyo boocda libaax kuma dhunto dhacdooyinka waaga nin dhiire nin dhoohani eediye fircoon bal dhageyso dhafoorkana daawo fircoon waa aayad ila maanta jirta taagan oo lagu tala galay ilaahay ugu tala galay umadaha dambe nin kasto oo kibir ah dadka kibirka oo dhan ayaa la leeyahay inay ku ayoodeen oo halkaas aad tixda dhakafaar aan ay ku dhamaato shalay markaan kulanay ha masaajid gudihiibay markaan dalameynay ha kitaab quraana ayaa salaadii magrib tabeed markaan ka baxnay ha soo qaaday ha saxuul garuur ka dii soo yeyna balan dhay ha en xiftiga quraanka ha sees ku tii madama oo dadku ruux hadduu suugan yahay yahay way u fogaataa baa leeyahay inuu xaftiyo ama maartay horta laba iyo sideetankii aayaadkii aan xifdiyay baan wali hayaa aayad korkaysa ha laakiin waxaan oran karaa soddon kaba maan xifdiyin laakiin imkaan ku jira waliba xifdiga qura maaha een quraanku saddex dhinac ayaa muhiim ah inagu niyo dib baan haysta dadkeena ka ugu horeeyay nustaagna labada dambe isma ma eegno quraanku mar waa laftiga inaad barato marka labaadna waa xifdiga marka saddexaadna waa macnaha hadaanad macnaha aqoonin qoonba wixii ku daadegi maayo quraanka inagu laftigeen istaagna labada dambe xifdiga iyo macnaha awood badan ma saaro hadaanad macnaha aqoonna xataa aayada lagu tuujinayo waa dibsanaysa dad garanaysa waxa caysanaysaayo hadii xitaa uu dheerado quraanka marka lagu tuujiyo wax macnaha baad garanaysa waa caysanaysa iyo ilaahay wuxuu ka hadlayo ayaad garanaysa iyo qisaska iyo waxa laga hadlayo aad garanaysa marka labadii kalaaba imaka gacantaan ku hayaa waan wada in xiftiga iyo macnahaaba insha Allah marka wax islaayahay aad si fiican laba tiigu muhiimsanayd ha aad barbarowad insha Allah laakiin ma ha kaliya waxa la ogeeyay dadko dhabi inay imaka dadkeenu iska wahsadaaye maskaxda bila aadmigu way qaadi kartaa qof aan inta samayn karin ma jiro ilaahayna wuu fududeynaya qofka gala aheen quraanka iyo xiftigiisa ilaahayna wuu fududeynaya marka ma aha in xiftiga qof quri inuu leeyahay bulshadeena hor dhabna way lahayd waxa imi kaynaga raray tiknoolajiyada iyo qoraalka ayaa qof laba isu haysta inaan waxba xiftigi karayn oo lambarka 7 silfar lambarka 7 xarafa ayaa qof koonaya aan qoro bid walba halkuna laba u geeyo mas'uul aan kulkulu tir doonto hada waa afar laba u geeyo mashiin buu doonto halkii la dheeraan dhigin jiray sababtii de laba u geeyo waa afar waafar wuxuu rii kaan baalka doontay marka maskaxdi qofka kalsoonida baa luntay kalsoonida baa luntay ha marka dadka kalena deewan ku baraarujinaya inay deena ay aanay isil waa waajibna wada saaran inay silaawina walaalse maarte bulshada quraanka iyo diinta ha en ugu dambeyntii de kolleg barnaamijkeena waxa ku soo koobaya in aan aynu maalin kale aynu galano abdullahi ka dhigo kaga duugo de barnaamijyada en maxaad bulshada dhalinyarada ha
aan fanka iyo suugaanta waxay tahay aan garanay ha barnaamijkan u marinaysa maxay erigaagu wuxuu yahay horta bilaad magalahay abuuray cid waliba waxbay xiisaynteeda ama rabitaankeeda uu qofku u jeeda qofba jirada sportiga ku buuxo oo yacni juhdigiisa iyo dadaalkiisa oo dhan isugu geeyey kooxaha ciyaara iyo ciyaartoyga iyo say yihiin iyo oo u abtiranaya dee marka qofku wuxuu xiiseynayay markaad uga warantaa buu sii jeclaanaya oo ku dhegaysanaya laakiin ninka sportiga xiiseynaya dad geel la qaaday uga sheekayso dee kuma xiiseynayo ha marka laakiin qodob baa jira ka wada dhaxaynaya dadka oo dhan oo haddii si aqooni ku jirto loo eego dadka oo dhan wada saameeya waxa weeye afka ayaa wada saameeya dadka oo dhan afkuna wuxuu ku xidhan yahay dhaqanka iyo suugaanta oo ku geeyaha marka halkaasuu ka soo farcamaya afka qofba qofku markaa dhaqanka iyo suugaanta kaga xeel dheer yahay ayuu afkana kaga xeel dheeraanaya xagga xikamka iyo martidana kaga xeel dheeraanaya dhallinyarada imika waad aragtay facebooka nin walba wuxuu isku dayayaa inuu soo dhigo tix inta badan imika iyagaaba sameeyaba ha marka haddaanad afka iyo dhaqankii iyo suugaantii aqoonba u lahayn way adkaansaa inaad wax soo dhigtaa ma soo dhigi karaysa marka dhallinyarada waxaan ku odhan lahaa uun amba waxaa ii geeyey halkanaan maanta marayo markii hore waxay ahayd xiiseyn aan u qabay afka iyo dhaqanka inaan wax ka ogaado xataa suugaanta markii hore may ahayn afka iyo dhaqanka wax ka ogubeegaha dabeetna kiyumba siduu marba faritog dheer bay kula xusha ayuu ugu noqday marka dhallinyarada waxaan odhan lahaa qof waliba xataa qolyaha ajaanabkii ee afafka iyo daneeye ee iskuullada dhigaa waxaa la soo xaqiijiyay imika qof waliba afkiisa intuu ka yaqaano inuu luqadaha kalena uu ahaanayo luqadiisa qofku intuu ka yaqaano ayuu luqadaha kalena kaga fiicnaanaya kowdhee marka waxaan odhan lahaa de dhallinyarada de afkiina iyo dhaqankiina iyo sugaantiina barta waan kulmaynaa yuusuf inshaallah de gabayo badan baan kaa oo taariikh ayaan kaaaan kaa duubaya inshaallahaaddamaantiwaadsalaamaya daawadayaal intaasi waxaa inoogu dhammaaday wareysigii hordhaca ahaa ee aan ku ibafurayay barnaamijkii abwaan yuusuf cismaan cabdille shaacir oo runtii aan doonayo in aan barnaamij dhexalgalaha aan ka duubo oo ah gabayadiisii iyo kuwii uu ka soo ururiyey abwaanadii ka horreeyey isaga daawadayaal barnaamijka mid la mid a intaan ku kulmi doono waa aniga iyo bahdi togaheer oo idinle amaano allah iyo ismaqal dambe wax isle wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu